kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ururka caafimaadka. mar kale is aragti wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo hadahan oo kale waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijka la hadal dhakhtarka. barnaamijka toddobaad walba waxaynu ku casuunaa dhakhtar aynu aragnay inuu bulshada soomaaliyeed wax badan uu soo kordhin karo, wax badan ay ka faa'iidi karaan. sidoo kaleeto barnaamijku waxa uu dhaxalreeb u noqdaa da'yarta tacliinta caafimaadka daraasaysa. barnaamijka caawa sida aad arkaysaan daawadayaal waxaa marti iigu ah mahadin ka gaartay dr maxamed cabdulxamiid oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurada ku dhaca dheefshiidka iyo baabasiirka. dhakhtarku waxa uu ka howlgeli jiray isbitaalka somali syrian, waxa uuna gudaha muqdisho ku sugan yahay ama soomaaliya uu ku sugan yahay wax ka badan 5 sano. intaas dhakhtarku waxa uu la tacaalayay xanuuno kala duwan oo ay ugu badan tahay dheefshiidka iyo sidoo kale baabasiirka daaweyntiisa. dhakhtarku waxa uu hadda ka howlgalaa isbitaalka baabasiirka fistuulaha iyo dheefshiidka takhasusiga ah ee syrian. isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda taleex, gaar ahaan agagaarka maqaayadda fadax. dhakhtarka caawa waxaan wax badan ka weydiin doonaa haddii ayba laga helo intaynu hawada ku jirno baabasiirka iyo dheefshiidka. daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyagana waxaan u siinaynaa fursadooda in ay ka soo qayb qaataan barnaamijka oo ay su-aashay rabaan weydiiyaan dhakhtarka, inaguna waan u suurtageli doonaa haddii ayba laga helo. waxaa sidoo kale xusud mudan daawadayaal in uu xarunta studiyaha ugu heliyo cabdirashiid maxamed cabdulaahi oo ah agaasimaha rugtaas caafimaad ee lagu dabiibo dheefshiidka, baabasiirka iyo fistuulaha. mar kale ku soo dhawaada barnaamijka, waxaa markan barnaamijka ku soo dhaweynayaa dr maxamed cabdulxamiid. dr, welcome the program of thank you very much to shabella tv to receive me this day in juma with this program talk to the doctor. I wish always to give what I can do to all people. This, you know, our test as a doctors to give the best thing, the best advisement to people to not get any disease in the future. This is like message for us to always advise people how to protect themselves from diseases, how to protect their family, what is the good producers, what is the health life for them. Because, you know, best life is healthy life. Yes, if you are healthy, everything be easy. But if you have sick, it will affect you, it will affect your job, it will affect your family, it will affect all the community. So the health is the best. Even, you know, in modern world now, always they focus in health. You see all people, they have insurance. Who don't have insurance, government make him insurance. Mm-hmm. So why, we can ask ourselves, why they have insurance? Why this modern governments, they spend a lot of money just to get healthy life to people? Why? Because, you know, if people get sick in community, they cannot improve the government. The government will become weak if the people have sick. But if the people have health life, the government became strong.
all the life became strong. Why? دكتور كوا حاوري برامج كا مركو هروان كلو هاي هدي عينون هاي دقاتير تنا وحين ديارون هاي إن عين البلشدة مر والباء عن وش يجنو تلوين كا عفمات هو ناكسن هدي قفكو أو هيستو عفمات وحاو هيستا نرل ونكسن أيوري دكتور كا دكتور thank you to be a part of this program and I wanted to ask you a question is for digestive system. Yes. First, what's digestive system? Yes, for me, you know, I am a gastroenterologist, consultant gastroenterologist. I am from Syria. My name Muhammad Abdul Hamid. I worked in Libya 5 years and in Somalia 5 years. And now we start to work in specialist hospital, only in digestive and hemorrhoids disease. I was working before in Somalia Syrian Hospital, like 4 years, 4.5 years. And now I start to work in Syrian specialist hospital, only in digestive and hemorrhoids. This hospital only in hemorrhoids and digestive fistula. And fistula, of course. Why? Because I told you, this hospital it has all requirements I needed, like endoscopy, colonoscopy. Wait me. Wait. دكتورك وحاوري وحان مدو كسو شقيني ودنكاسي يمشن سنة سيدو كلا حمر مدو شن سنة ايان كشقيني هدنا حمر وحان ماركتي كفرني حارون عن هوري ويتري ترين او تقصوصي تاسي او لغو داويني يو ديفشيتك يبا وسيرك يسيدو كلا ابتاحنون كاسيقن لو يقانو فيستولها وي داودياشا سؤالها ايقوان وينسوي دي كران وحين نقصوا ويعي كران تلاف النبركة فراها تدوه لحدني أفر سديتني أفر أفرتني أفر وحن دكتورك ويدي كرتان سؤال والبا أكو سابسا ليفشيتك يسيدو كلاتو بابسيرك يفستولا سدح لاس موضوع السارا سؤال شيكو تحلق له أي دكتورك سوي دي كرتان أوكي go ahead yes so in this hospital الحمد لله رب العالمين we improve everything I needed, like endoscopy and colonoscopy and biopsies, screening about cancers inside of digestive digestive system and for hemorrhoids, we apply for all the new modern methods in all the world. Now we do hemorrhoids banding, ligator and biligator and carbon plasma device for fistula and for external hemorrhoids. So all hemorrhoids and anus diseases, we repair it by new methods in all the world. Now this methods is used in Europe and Canada and America and little centers in Middle East. Maybe in Dubai, there are one center. They do the same. And in Riyadh, there are one center. And Alhamdulillah, now in Mogadishu, there are one center. My customer, you know, my customer, they come from all Africa, from all Africa to me, because there are no center like this, no hospital like this, Alhamdulillah Rabbil Alameen. And even I get many customers, they came from America, from Europe. It is Somali people, but they have another nationality. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Here, I am here to for improvement and helping. And always I said, always, always, who don't has money, come to me. I do everything free. Who is poor, who I don't care with money. I am not here for money. I am here for helping and give the good surface, the best surface, because it is my issue as a doctor, as a Muslim. It is firstly to help. Secondly, if we can make something, no problem. دكتورك وحاوري وحان حرمت إذا أن هذا فرنية لا قلب والفاء أو كو تحلقه إن حانو نضا إن الكه الله إن فستولها يبا وصير في سيدو كل نفشيتك وحان كم إذا قلبك هلكا سيا لا قلبك إنسكوبيك يكل إنسكوبيك يقلب يكل إتو أو مهيم وآه لتعاليد بكا نضا قواه حانو نضا نفشيتك يسيدو كل إتو بابا سيرك إن وحاول دكتورك حرمتي سدحات أو تخصصي جانا أيان مقدشة كفرني يدو أي تيران إلا يلو حرمات أو كلاتو أو يدو أي كم يتهي أو أي كفرين حرمتان تخصصي جا
waxuu sidoo kale hadalkiisa dhakhtar ku sii diray in uusan hadafkiisa taarkidkiisu ahayn in uu lacag ka sameeyo, laakiin ay tahay in uu nolola badbaadiyo dadkana uu umixiino way doctor. Let us talk for digestive. Yes, about digestive disease. Of course, digestive system, it's start from mouth, actually from mouth till anus. Neefshiidku waxa uu ka bilowdaa, ayuu leeyahay dhakhtarku, afka ilaa iyo halka ugu dambeysa oo ay saxaradu ka baxdo. So digestive system is the most complicated system in our body. The most complicated system. It contains many organisms. And this organism, you know, we cannot live without any of this organism. For example, we cannot live without mouth. Yes. We cannot live without liver. We cannot live without pancreas. Any organ do it is very, very important. You know, liver, if we need to create factory about liver, one liver in a human. Subhanallah, yani this, you know, يعني الله سيد ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم سبحان الله. So all the scientific in all the world they said one liver, only one liver for one human. Okay, if we need to make, if we need to create factory to do the jobs what this liver do in this life. Okay, we need factory. We need square meter, seven times equal our earth. We need seven earth to cover only the square for this factory. Why? Subhanallah. Why? Dhakhtarku waxa uu yiri dheefshiidka ama habdhiska aynu u naqaano dheefshiidka waa kan ugu shaqada badan ee jirka bini'aadamka, kaas oo xubin walba oo jirka ku jirta oo internal organiska ama xubnaha gudaha ah ay qabanayso shaqo gaar ah. Sidaa daraaddeed, marka dhakhtarku waxa uu leeyahay haddii ay af uusan jirin maba ay soco karto dheefshiid, sababtoo ah ilkaha ayaa ku yaala afkii oo ay ka bilaabmayso dheefshiidka. Dhakhtarku waxa uu sidoo kaleeto uu ku daray in ay muhiim tahay in la helo qalab caafimaad oo dheefshiidka looga samato baxo oo lagu daaweeyo bukaanada in la helo. Doctor, do you remember the hardest case of the digestive system in Mogadishu? You face. Sorry, can you repeat the question? Do you remember what? He said, مثلا, can you tell us the difficult case? Difficult case, of course, for digestive system. Yes, in Mogadishu, especially in Mogadishu. Yes, you remember last time there are one man, actually he has big tumor. Big tumor. Cancer. Big cancer. Yes, big cancer in rectum. And this cancer was swelling to the canal annals. And you know how much his age? His age was 104 years. 104 years. 104 years, yes. He is very interesting case. You know, of course, this mass make to him obstruction. So in this case, if the, any person, if even I have obstruction, totally obstruction, this will kill me if I have obstruction. Do you understand me? Yes. After 48 hours, maybe I die. So this patient, he has obstruction with this mass, and because his age is 104 years, so nobody can help him. He went to many surgery, many hospitals. They said, we cannot give you anesthesia, because if you give you anesthesia, you will die. His age 104, you know. Their family, they hold him like this, and he come by emergency car. So asking me, can you help? I said, okay, I can help. He come to me, alhamdulillah, I give him local anesthesia. And I move this tumor by colonoscope. I move it by
way way doctor ee dhaqtarku waxa uu yiri ee kiiskii igu adkay ee Muqdisho kula kulmo waxa uu ahay nin da'diisu ay tahay 104 sano oo buro ay kaga taalo ahayn malawadka ama rectumka sida aad u taqaano in sida darteed waxa uu yiri dhaqtarka waa isbitaalka badal markuu tagay kadib ayuu yimid waa la tacaalay waana daaweeyay waana ku guuleystay bal marka waxaan dib ugu noqonayaa Cusmaan Xabiib iyo qaybaha farsamada in barnaamijka la hadal dhaqtarka ee Radio TV-ga Shabeelle ayaad weli daawanaysaan ee qaybihiisa hore ayaynu ku gudbi jirnaa daawadayaashu waxa ay naga soo wici karaan taleefanka 4064844 in barnaamijka waxaa xusid mudan inuu marti inuu yahay caawa Dr. Maxamed Cabdul Xamiid oo ah dhaqtar ku takhasusay daaweynta dheefshiid cudurrada ku dhaca dheefshiidka fistulaha iyo baabasiirka dhaqtarku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka lagu magacaabo isbitaalka baabasiirka fistulaha iyo dheefshiidka takhasusiga ee Syrian waxa uu ku yaalaa xaafadda Talax gaar ahaan agagaarka maqaayadda Fadhxi ee Talax dhaqtarka waxaad kala xiriiri kartaan telefoon lambarka furaha waa 1-54-55-55 sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan furaha waa 1-54-55-55 labadaas nambar ayaad kala xiriiri kartaan wixii tala iyo tusaale ah halkaas ayaad kala xiriiri kartaan su'aalaha dadweynaha ay soo weydiyeen ayaan markaan dib ugu noqonayaa oo aan dhaqtarka hor dhigayaa Cabdi Rashiid su'aalka waxa uu leeyahay asalaamu calaykum walaal magacaygu waa Cali Salaam Raxma waa Ibrahim Faarax Igaal dhaqtarkeena qiimaha badan waxaan weydiin lahaa ayuu yiri kow baabasiirka maxaa daawo u ah labo xubinta taranka iyo cudurkan maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya gaar ahaan midda ragga mahadsanidiin dhaqtarka iyo Shabeellaba bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu ugu horreyn daawadayaasha TV-ga Shabeelle waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib haddii aan guda galo jawaabta iyo gudbinta doctorka su'aasha qofkaasi soo weydiiyey doctor maxamed this patient said what is the treatment of hemorrhoid and what is the relationship between hemorrhoid and dysfunction of erectile problems yes of course what is that? You know the best treatment for hemorrhoids is to get healthy feeding and healthy life how the best things is to do sports, to lose weight if he has overweight, and to take more liquids and more vegetables and more fibers. These things, if anybody make it, no hemorrhoids in all his life. But if I eat meat every day, oil every day, spice every day, and no sport and no liquids, how I can protect myself from hemorrhoids? Of course I will get hemorrhoids, of course. So any man he hear us, any woman she hear us now, five things, sport, liquids, feeding vegetables and fiber,
and fruits, and no oil, no spice, meat little bit, and alhamdulillah, all digestive system will become healthy. All, not only hemorrhoids, all. That is easy. daawada ugu fiican ee cuduradaas dheefshiid ku dhaca guud ahaan gaar ahaan baabsiirka looga dheeraan karo waxaa kow ka qofka inuu jimicsado laba inuu biyo fara badan cabo saddex inuu cunooyinka qolofta le ama dirka la isticmaalo afar inuu ka dheeraado basbaaska iyo hilibka badan oo aada loo cuno intaas hadduu qofku ku dadaalo waxaa hubaal u dhahay doctorku inaanu cuduradaas isku arkayn insha allahu tacaala marka talada ugu fiican waa noocaas inshaa allah waa talo dabiici ah maana thank you marka wuxuu leeyahy su-aasha labaad xubinta taranka iyo cudurka wax xiriir ama ka dhexeeya he's talking about the patient what is the relationship between the hemorrhoid and the dysfunction problems or erectile problems menis problems yes of course there are relation between hemorrhoids and you know actually if anybody he has low of movement in colon it will later he will get constipation and this constipation dhakhtarku waxa uu yiri hadii qofka mindhicirada qofka bilaadinka ay qoloyinka caafimaadka u kala saaraan mindhicir weynaha iyo mindhicir yaraha doctor you talk about large colon There are relation between large colon and hemorrhoids and small you know all our bodies they have relation yes if you have hemorrhoids it will affect here it yes. will make you to you headache even because there is a nerve imbalance yes of course you know الرسول صلى الله عليه وسلم يقول مثل المؤمنين في تآزرهم وتعاضدهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد في السهر والحمى وهذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم فالآن سيم if any things happen to you inside of your body any problem it will affect every because our bodies is work together okay so there are big relation between large colon and hemorrhoids between rectum and hemorrhoids between intestine movement and colon so I need to explain this matter you know any problem in colon in large colon it will affect hemorrhoids any problem in rectum it will affect hemorrhoids wait dhakhtarku waxa uu leeyahay haddii midhicirka uu saameyn caafimaad darro ay soo wajahdo adigana waa ku saameyneysaa as maaragtay baabasiir ahaanna waa ay ku saameyneysaa hemorrhoidska sidaas ayuu dhakhtarku uu kala jeedaa balse waxaan isku dayeynaa in dhakhtarka aan si step-step ah aan u turjino hadalkiisa haddii uu wax badan dhakhtarku hadlo waxaa suurtagala inay hadalkii uu kala dhumo daawadayaashana waxaan fursad u siinaynaa inay telefoonka ay naga soo hadlaan oo su-aasha ay doonayaan ay weydiiyaan dhakhtarka furaha waa 7-64-84-44 nambarkaas ayaad inaga soo wixi kartaa si aad dhakhtarka su-aal u weydiisid qofka xiga su-aasha in isu weydiiyo waxa uri asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma walaal maxaa keena baabasiirka meeqa nuuc ayuu u kala baxaa doctor how many times have a baabasiir kinds of baabasiir kinds of baabasiir yes actually there are internal hemorrhoids and external hemorrhoids two types but internal hemorrhoids it has 4 stages Stage 1 and 2. Dhakhtarku waxa uu yiri baabasiirku waxa u qaybsamaa laba nooc mid gudaha ah iyo mid banaanka ah go ahead yes gudaha baabasiir gudaha internal hemorrhoids is contain four stages stage 1 2 3 4 okay and you know this internal hemorrhoids especially internal hemorrhoids is very important sometimes it's related with one disease it's very important for example if you have problem in liver it's affect for hemorrhoids liver if you have problem in dhakhtarku waxa uu yiri haddii ay ciladu ka jirto beerkaaga waxa uu saameynayaa xanuunkan inuu kugu kalifo oo kugu keeno baabasiirka
if you have problem in portal venous, it's affect hemorrhoids. If you have problem in spleen, it's affect hemorrhoids. So it is very important to discover that you have hemorrhoids. Sometimes it's related with very important disease. Do you understand me? Yes. دكتورك مركا waxaan weydiinayaa maadaama uu yiri in waxa uu qayb sama laba nooc baabasiirku balkan ugu halista badan ayaa weydiinayaa doctor you said there are two types of baabasiir external or internal which is the defective yes actually is internal is more important internal hemorrhoids is very important as I mentioned sometimes it's related with big problem, not only hemorrhoids. So patients, they think only they have hemorrhoids, okay, no problem, we can wait. Okay, but sometimes it's related with you know, it's related with a big and important and dangerous disease, like if patients, he has liver cirrhosis, if he has something important, you know, it's very important. Waxa halis badan ayuu leeyahay dhaqtarku labadaas nooc ee baabasiirka midka gudaha ku dhaca daawadayaasha shaqad ku jira ayaan bal markan fursadooda siinayaa halo asalaamu calaykum halo waa usoo noqon doonaa doctor which is the factor or the type of babasir mostly you see the patients yes actually here in Mogadishu and in Somali generally I told you I see that normal people they don't care about liquids they don't drink a lot of liquids so what this makes to them constipation and constipation later it's make to them hard stool and hard stool firstly, it's make to them analvigers, and these analvigers, I see a lot of patients they complain from analvigers, and these analvigers sometimes make infection, and most of them they have infection and stenosis in analvigers, and plus external hemorrhoids, plus internal sometimes, and later these analvigers, you know, it's changed to fistula. So one interesting case come to me, you know, one patient. It's his guy. He has five fistula. Yes. He came from Nairobi, and Alhamdulillah, I repaired to him. Doctor, ku waxa wiri kiisiski ugu halista badnay ama ugu la yaabka badnay ee aan la kulmo waxa uu ahay shaqsi in shan meelood ama shan nooc oo maaragtay goobood baabasiir ah ay ku taalo fistula ay ku taalo shan nooc oo fistula ay ku taalo وقتك تلفك السيرة لطرق وصول القناة هلا السلام عليكم even let me speak even you know this affect children I meet children like 1 year or 6 months even 6 months their age they have fistula here in Mogadishu You know, there are very available cases I see in Mogadishu. That's a case. 6 months, one baby. The cases, low of liquids. Here, mom. Low of liquids. Yes, his mom don't care about liquids. And I told here. Doctor, we have to look at my the land as a lot of left fistula. sababtan waxay tahay yuri in aysan jirin wax liquid ah ama biyo ay dadku ay cabaan cabitaanka biyo la'aan jirta ayay keenayso in ay saas ay dhacdo qadka taleefanka halo asalaamu calaykum go ahead so 6 months I see baby 6 months he has fistula because of constipation his mom he told me 1 month he didn't go to the toilet he didn't make one stool or sahara like you know 1 month after that sahara get out very hard very hard this make to him analvigor after that fistula make damage for anal canal and alhamdulillah I repair this problem I move this fistula by laser for this baby 6 months she doesn't go Thailand 1 month and she give him treatment and also she went to some traditional
you know, ways. Traditional drug. Yes, drug is, she tried to give him herbs or something, and I worry here, it is not good. These herbs, it is not, nothing. They came from. It's dangerous. It's dangerous. Doctor, I have read Hoyo and Halbil and Sulu Ugil in Sahara or Fistula has Ukuyalo, Ayala Kumi. Key Siskas or Marco Doctor Kuaho as us over the Gaya in a Hin Abitan Laan, a Samayan Totko, or is an Abin Biaha, no Olbo in Nogan, or not the Rabah Kuchita. Hello, salam alaikum. Walaal qadka toos ugu jirta halka aad naga socotid iska dami weyna kuma qallaa ay soo dhawow ha abdaali salaam aya maxamed abdullahi oo in waxa abdullahi taa umar magaca aad isaga khaldaneen oo saxanta bishaba la abdan salaam aya soo dhawow aan waxa ku faraxsanahay inaan waqti aan ka maqdo dhageystayaasha maxamed waxa rabaa dhaqtar inaan weydiiyo horta waxaan joogaa hodan magacaygu waa muqdisho joogaa degmada hodan baan joogaa niyo waxaan u kaas horta dhowr jeer baa la igu sheegay anigu iskuma arkin wax cuncuna maxaan ku raadaa ama laakiin waxaan isku arkay madax xanuun badan lafa xanuun dhuux shuman cago olol kabacdi xagga saxarada way yarta waxa laga yaabaa afar beri iyo shan beri iyo inaan u fadhiisan calooshii aad u adag tahay marka kolley waxaa laygu sheegay baasto mid nabar gudaha inuu jiro baa ii sheegay kolley waxaa samar qaatay waan roonaaday kolley lafxanuunkii waan marka waxaa ii weydiisaa doctorka waxaan samayn karo ama isku daweyn karo way waa mahadsan tahay doctor that one said he got the doctor and said you have Babasir. Yes. And then take a treatment. Yes. I feel headache, heart burning, leg burning, yes. Confused. Yes. And then sometimes 4 days I cannot go thyroid. This happened to him after the treatment? After treatment. After treatment. Yes. There are mistakes. So what I can do it? He said that. Yes. Actually, I told him, I told firstly, he must drink 3 liter liquids every day. He must eat vegetables. Okay. If this not help him, let us bonded as one by one. Yes. First water and second what is 3 liter liquids every day. صدح لتر بيا. And this I speak generally, not about his case, but it will maybe help him because I need to check him. Okay. What kind of hemorrhoids he has, internal or external? Maybe he has fistula. We don't know. We are not sure. We are not sure. Okay. We are not sure. Actually, in our hospital we make proctoscopy before to decide that he has hemorrhoids. We make to every patient proctoscopy. Sometimes colonoscopy. If he has bleeding, proctoscopy it is like a camera. It is enter to the rectum and we check for internal hemorrhoids and external hemorrhoids and any disease in anal canals. This by camera we can trust. Doctor, we have a problem. In the heart, in the gadal ama maragte halka saxarada ay ka baxdo aynu qofka ka galino kadibna aynu ogaano in bawasiirkaas ama fistulahaas nooca uu yahay inuu yahay internal ama uu yahay external iyo stage-ka uu joogo inta waxaan ku ogaanaa uu leeyahay xarunta oo aan ku baarnaa dadka Sometimes some patients they have big painful they cannot sit on the chair because they have thrombus. If they have thrombus inside of the venous of hemorrhoids it will become very difficult it's need check inside by camera and plus some of patients if they have bleeding I do to them colonoscopy or sigmoidoscopy at least sigmoidoscopy do we need because we need to check maybe he has Crohn's disease maybe he has ulcerative colitis maybe he has cancer we don't know doctor doctorku waxa uu leeyahay in shakhsiga su'aashu horta soo weydiiyo waa inuu khudaar badan isticmaalo
بيا بدن نو عبو اكسس نو سميو دن انت صدي وحسكي دريم وايو حرونتا هنو صوب وغضو سيين نو غانو حال ديسو ماشي اي مريسو تلاحي كتا لا حرونتا ان اغارك مقايد فضح ان سيدو كلا وحولي رخترك مركا غار وحا دحي كرتا يو ليا عذرده لا يراد كرونيك ديسيس كا ام عذرده قفكا لا نولاد او كدبا دهرده سيدا دي كركا اي سكرتا اي عذرده لميدكا إنه قفك قبو أو أي قيبك قاتين أي سبب دان وي قفك قد كتيرة سؤال أولا هلا هلا وأكو مقلنا أولا قد كتوس كتيرتا ما لا نجلس على ذي كتير تسكدمي سؤال هو ها ده ولا لا هاي ولا السؤال شاد قبتي السؤال شقار أتى كنيني أجر باوسير. يقول حليولا. كنيني حاجر مركز استعمالك لسوء مركز ويبقى. كنيني أياد استعمال. باوسير عمل برمشيع بسوء بتاع. ليس اسفهانو سيد اختارك سؤال وافي جواب وافي وقوسي. برمشيع. سيد دقين يوشيك سؤالشي. قروناها. أبرو يوشي ونقرأ تبعي. Hello. Hello. Awak mau kalau orang Malaysia nak kalau sahaja skedemi saya ni susah hal esku gua makan. Ah, ada skedemi lah. Hey, so tu saya sih nunggu Ali. Kalau Allah, hina, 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 berkat, woi, woi, haya. Bawa sirk. Ha, berkat. مركي أو القصور كذا سكنين على قصور كامل وأخرها على مركي تختار كني اللي ودي وحق لك بدل أن أبي أربي لاي إن هذا غبت تدري يا كوي حقي شيء مستال باتك ها أوكي وين دكتور that person said I go to doctor he said you have a bowel yes and then sometimes I took drugs for by the pharmacy yes I feel relax. Relax. Yeah. Ha, yes, there are actually there are treatment for hemorrhoids, but you know this treatment they must take it for long time. Do you understand me? Yani there are treatment to make circulation better and to encourage circulation of hemorrhoids venous, and there are some treatments for, but it is for grade one or two. Hemorrhoids grade one or two, we can treat it by medicine, but you know they must take it for long term. So actually, now we make rubber banding. Rubber banding is very good for grade one and grade two and grade three. Rubber banding. So by one time, we move this venous by rubber banding by 5 minutes, we can move it and no need to take treatment. And to take it for a long time and to take side effect of this treatment sometimes, you know, they are side effects. Especially if you take this treatment, she must take it for 2 years, 3 years. So which is better, rubber banding or treatment? Of course, rubber banding. That patient said, what I can do it, but... Yes, yes, this I told you. If she decide to stop the treatment, we can make to her rubber banding one time, that enough. It is more economy for here. You know, treatment every month she has to go pharmacy and to pay money. But this one time and finish. And doctor, how will you say in anti marketing manual? But that was so if she had or in an halmer and galapka lawyer and traffic band and us some no more or and that will is the malin or halmer ah sift on ah. أو ماركتي عن سايد فكتي دم بأوكي كريم لكن داود وحوله رقتر سايد فكتي كوي على كرتا لكن كم وحوله يهاي سايد فكتيز ملهم مركا ولا واحد كبر كرتا رقتر ك الحرنطة اسمت لك بابصير في استولها يدي فشيت ك تقصص جاء سيريان وحوكي لا حافظ تلاح دار ك مقايد فضحي أيو في لا واحد كلوك راح يجي كرتان تلفون نمبر كفرها وهل كنتني أفر إبرشن إبرشن فرها وهل كنتني أفر إبرشن إبر أفر لذا نمبر يا كراح يجي كرتان قف كحية قط كتيرة سولو ولا even hello
Okay. Even you know, this rubber banding is totally safe. Totally safe. We can do, I told you, there are renovations 104 years. I do by, yes, by laser or rubber, same. Laser or rubber, it is totally safe. For big men, it is safe. For children, it is safe. For woman pregnancy, it is safe. Yeah. It is more safe than treatment. Yes. Doctorku waxa uu dhahay rubber bandiga oo qalabkaas loo isticmaalayo hadii uu yahay qofku qof weyn, hadii uu yahay qof dhalinyar ama caruur ah, hadii xitaa ay tahay hooyo uur leh, totally waa safe, ama si guud ahaanba waa safe oo wax side effect ah iyo wax saameyn ah oo dhibaato ah oo uu ku geysanayo ma jiraan. قفكه قد كتلفه كتيريا. السلام عليكم. عليكم السلام. ولا السؤال هو قد كيتوس كتيرتا دكتور محمد عبد الحميد وكمغليا حاس سؤاله كصاب سنة وديني سبب باب سيرك إيه نفشيتك. كحمة هاي قد كأي كجو أي رجيني يا إن أضيف وصون قندانه أو برهامش كقيف قاعدن طان. إن دقيستياش وحي نقصوا وعي كران تلفن نمبر كفرها وتدو لحدني أفر إن أفرتني سديتني أفر أفرتني أفر نمبر كاس أياد إن نقصوا وعي كرتها سيئات برهامش كوا غيب قاعدة قد كتلفن السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله ولا سؤال ولا القد كيتوس وكترتا دكتور عبد الحميد وكمغلية سؤال شاد غبت ولا بدمر أفضل من 10 كيلومتر أجرت عن تلفزيون مستوى لك في خير الله كتير مجال عبد الكيس أسد جريس كلو ولا عدكاغا يرى سحمد باكو فرن سن نظيف اغمى مغلينا ولا الحاجة سؤالنا ميل بادية ميل بادية عن جوان الله شغالا في تدا دكتور كتالنا في جروا واف قرت هيا سؤال شهادة ولا السؤال شهيد واهو يخير الله كسيو وعن غواب واسير كوادرا يشيغي دور كانوا اي حانونا ميشو فعارد اكتر ان النور في يربع على ولا بدكان واكشي عاينا وشيكتو Doctor, that one he calls for Afgui district. You know Afgui district? He said, I have a fistula in Babasir. The anal canal in, as a tumor. You know? Yes. Yes. He feel like a tumor. A tumor. Yes. Okay. And he feel a back pain. Yes. Yes. So what the doctor attends? Yes, I can help him. Of course, he can come to my our hospital and to my work, and we do to him proctoscopy, and if he need, we can do colonoscopy. Firstly, we need to check this. What is this? If it is tumor, I will take biopsies and I will follow up this. Till to get the diagnose. After we get the diagnose, we will be get the result. Yes. وياي ولا الأكثر كحكلي هاي وحباء هذا إن لغة وين كرين حالة تاجنت هاي لكن هدي لغة صوب وغطي تحرن تنا عفمات وحان فوس دونا إن أن كبارنا كدمنا أن أجانو استيج كأي مرة سحالة دالو مرة كقارحة واحدة عكرتا نبره أما بروين أم بابسير هين إن إيكا صباحان وضع سحر مرينك سيدا دردد سيدا كل أغادو وإما كرا وإما كرا مركا عمر أغون تصاف وملا إن ليش في المامون وجالا ولا النمبر كان غرو سوع فراه وحال كنتن يا أفر إبرشن إبرشن إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله والله سنت ويهي داودياشا كالتي رجسياشا كالي سؤالها قوائيا غورد وشلع دونا بالسمر كان وحنتبو نقولي يا فرسامدا يو اسمان حبيب Thank you.
له تكفوه وضع وضاني مدنا عينينين وعردينا هلا يسيو وركع في ماتا وهجاك داوديال waxaan si soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay ee barnaamijka la hadal dhaftarka Rariyay TV ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho barnaamijka caawa ee daawadiyal waxaa martay igu ah sidaad arkaysan Dr. Maxamed Cabdul Xamiid oo ah dhaqtar ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo baabasiirka sidoo kale dhaqtarku waa Dr. Internal Medicine ama daaweynta cudurrada gudaha ah muddana ku shaqeynayay dhaqtarka wadamada uu ka shaqeeyay Soomaaliya iyo Yemen iyo wadamo kale Syria kamid tahay ayaa kamid ah Libya waxa uu dhaqtarku Soomaaliya ku sugan yahay muddo 5 sano ka badan waxa uu ka shaqeynayay isbitaalka ee Soomaali Syrian waxa ku xiran bulsho aad u badan oo la tacaalay oo xitaa cadeymahooda TV-ga Shabeelle oo dhaqtarku la wadaagay in ay ka yimaadeen goobo ka fog Muqdisho ama waa ka baxsan ba Muqdisho oo lagu yimid markii la ogaaday inuu xamar joogo sababta caawa aan soo fadhiisanay studiyahana waa in bulshada Soomaaliyeed ee aan horey u ogeyn inay ka faa'iideystaan Dr. Xamiid oo iyaguna maaragtay culayska haya ilaahay baa culays qaadi kare ay la kaashadaan bal ilaa iyo xad intii uu ku saacidi karo in uu tabiibo gunaanadka ayaan rabaa dhaqtarka bal inaan laba su'aal weydiiyo ama hal su'aal baan weydiiyo inuu fursad kale inoo heli karo oo bulshada kula hadlo oo wax badan ugu sharaxo ayaan weydiinayaa Dr. Can you get a chance to another time talk? Wallahi, I am very happy here in this program and I told you firstly any things need from me, I am ready always inshallah to give all information, all helping to all people. And always I said, please, if any patients he need me, he need help from me, even for no money, mm-hmm. no money. If he is poor, come to our hospital, inshallah, and he is welcome. waxaan aasaasi ahay dhaqtarku in aysan jirin wax qarash ah oo aan ku xujeeyo qof aan awood u lahayn maadaama aan ognahay Muqdisho iyo Soomaaliyaba in caafimaadka qaar culaysyo badan ay dadku ka wajahaan oo qofkii jeebkiisu nacas yahay uusan aadi karin xarumaha caafimaad asagiyo caafimaad darro dabanaya Dr. Cabdixamiid waxa uu leeyahay taas anig kuma xujeynayo qofka oo fursad ayaan waxaan u siinayaa inaan la tacaalo intaas ayaan barnaamij ku soo gabagabeynayaa barnaamijka waxaa qayb nagala ahay agaasimaha isbitaalka baabasiirka fistulaha iyo dheefshiidka ee takhasusiga Syrian isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafad Daleex gaar ahaan agagaarka maqaayadda Fadxi waxaad kala xiriiri kartaan taleefan lambarka furaha waa 1-54-55-55 iyo sidoo kale furaha 1-54-55-54 iyo weliba eber saddexna waad kala xiriiri kartaan agaasime Cabdirashiid Maxamed Cabdulahay ayaa halkaas ku diyaara oo idinku soo dhaweyn doona Dr. Thank you for listening. Thank you to Shabella TV. Inshallah, always I am happy, as I mentioned, to come here and to speak and to speak. Actually, there are a lot of diseases. And inshallah, I will give everything I can do. I give the best, inshallah, to all
to all inshallah and always best health best life inshallah انت سيد داود الكسوق وقيني برنامج كأنيقو محمد السوداني يدني سو صار اسمه الحبيب يا فرسميني وحن ما هذا اللي جاء اسمها حرنطة انت تخصصك سيريا يسد وكلا دكتور عبد الحميد ان تن ابراهيمش كان العين ده كل مدونه نبت قلي عوداني بدنا نعيني وعرفينا هلا يسيو ورقع في ماتا I'll see you.